زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم marka ma inuu soo dhameeyay danaayti isabtay fasalka foomanka ee manajka cusub isadna inga dambeeyay mesurnay 2.8 oo ay waan sheeyo expansion of symbol linear expression is qaabka lan fadhiyo tibaahooyinka ee toosan ee fudud marka sharq objective isleey objective is kamaa ilaa lan kaar dad ardayga meel ku faday intee wadu san waalada lama qorshelay waay qorshaha koowaad expand symbol linear expression is in is fadhi tibooyinka ee fudud ee jibaarkan gasaray doorsoomo shan halkeen saaso kal simplify symbol linear expression is linear expression is fudud in is fudud ay ku simplification uu sameeyay koro dhufaday marka meel aray in earlier classes fasaladii hore we have learned that in arithmetic ma di arithmetic ee la loogi ma diraasayni la leeyaa goos making a jar number king jar meel marka meel in dirisay in arithmetic ee biyaato baranjo oo isaabta kumade taaso ma silibis u sayta trialka la hal maalo the expression is orahooyinka ama tibaahooyinka within the brackets ee tidayda magoosayinka ka jaran are normally worked out of us ugu horeyn meel leh so normal ka iyo loo warshageeyay for example to salahan 2 times 5 balas 3 aysan akugaat 2 times 5 balas 3 tamay ku shageeyne tibaahooyinka ama gormooyinka oo gooska ka jaran la kumbaray 2 times salana 5 balas 3 eedana galas lama hadii si yidri ku dhawan 16 markii to me yes as like sheene however se kasta baato very often in algebra the expression in the bracket can be simplified ma di algebra du rogumi la ya sidii arithmetic oo kala ma ah tir kasta ama tibaha kasto bracket ku gudaashay ka jarta may fududahay kor maana tan simplifying an soo bani shangi sidis ka darna siyad ma taas lama kala wani laakin algebra du ma di rogo sama lagada soo leey tusaale ahaan 2 into x balas y tan oo kale haysana comparison ka madduna samayn 2 ka baaganta 5 na x ka baaganta 3 na y ka baaganta marka tan 5 iyo 3 laas ka dari 8 saasana ka sheeni hada marka meel leeyaa x y tan can be simplified may fuulay kor we have also learnt hita me barnay leeyaa saaso kale how to use qaabka laga isticmaalo the distributive law sharaka kala dhiga to remove the brackets silan saara tadayda magoosinka first ma door me barnay leeyaa sharakan oo distributive property la yaro yaa diraasayni for example to saalan me leeyaa 2 times 5 times 3 men subyan 2 times 5 balas 3 meelan times 3 balas la kwaday 2 times 5 balas 3 qaabka oo kale la kwaday marka ay waafaqsanta sharay geeray a into b balas c waa distributive marka aadan b la ku dhawe a hadii b la ku dhaw a b y balas la leey n c la ku dhawe hadii a c la ku dhawna ma in siyaasayn a c marka tuudan hagaadana tuudu tan ay ka dhaw doonay 5 intending ala balas hadana 2 ha gaadana 3 ku dhawaan 2 times 3 2 times 5 waa 10 2 times 3 waa 6 10 balas 6 16 tan saan sameeyaan waa distributive property ma dilay mercy similarly may limid ahla liya in algebra algebra ma dilay roogo we can apply una adeegsado korne the distributive law sharaga kala dhigan to remove the brackets si goosayn ku nansaarna taaso la nijeedo hadda leer 2 into may la raqugat 2 into meela a in ka jarto jeela 3a plus 4b oo kala 2 into 3a plus 4b senso biyan 2 dun tan e main gor korne 2 times into
3a plus 4b sang mujian marka 2 dan mar 3a wa kadiyas 2 times 3a plus lana 2 adana e kadiyas 4b 2 times 4b yen sang mujian marka 2 hadile ko dhaw 3 wa 6 a hakaadan plus lana 2 hadile ko dhaw 4 wa 8b 6a plus 8b yen sang subyan this method of using the distributive law hab ka kala dhig school yamay ninka sidaleya expansion galare marka expansion kamay dhin jeed 3 dan madhi horo ma fasanayn 3a plus 4b gooni meedo yali 2 na ko dhawnaayt walaal ku baad wal fadi 2 di ay ko dhaway 3b saaso kala dinu 2 ay ko dhawayn 4b an in base 6a plus 8b an in bati hab kan distributive property ama distributive law kala adeegsidi oo tibaadan laan fadi kan amay ninka sidaleya expansion an ninka se kaas meenan ku gudwaan marka iskabo example ku gudgalay mailare expand the following wala hadda socdo iyo fidiyaas ku qaybta hore mayna nasiyay 2 into a plus b haysan qaybta koowaad 2 into a plus b madda hore madda lamaad 3 into x minus y madda saddexaad 5a minus 2c madda afaraad 6 into 2y balance 1 hang expansion samayn madon mayrane 2 dun ha gaadan a wak dias 2 times a walana intay ni gaale balas hadin 2 ha gaadan b ko dhawan mayrane 2 times b equal le 2 hadi a ko dhaw 2 ay inta balas han soy 2 hadi b ko dhawan 2 b ta expansion ko so taaso kala neptun 3 haysana 3 dun tangay ay ko dhawanayn x ta ko dhawan inta may ni gaale marka minus hadin 3 ha gaadan y ko dhawan meeran ayaan 3 times y lot istimaalay lot ko dhubshin ni jeed hadin 3x la ko dhaw meena gadaas 3x minus dhe 3 oo y la ko dhawan ayna siyaasayn 3y tangeen sam fidiyan tan ni cy equal le 5 ha gaadan a ko dhawan meen qoraane 5 times a meena sangan ingaat 5 ha gaadan 2c ko dhawan tan meeran 5 times 2c marka 5 times a ayna siyaasa 5a minus le 5 2 ko dhaway waa 10c taasi ina meedha ku kutabaan qaybtan ka dambeyd 6 waa gaadan 2y ku dhawaan meeraane 6 times 2y inta meen yaal balaas 6 waa gaadan hatana 1 ku dhaw 6 times 1 oo lamid ah 6 hadii 2 ku dhaw waa 12y balaas laa 6 hadii 1 ku dhawan 6 sana gadaas yeen saasan fiiriyaan isqabta balaas 6 salana taasan suubiyaan 12y balaas 6 qaybta kalena 3x minus 3y ama qaybta kale 2a balaas 2b qaybta kale ina gadaas 5a minus 10 c yalan example ka kala example 2.16 mailare x band fidi may fidaas 3 into x balaas y ku qaybta lamaad minus 5 into y minus 7 qaybta saddexaad minus m balaas n qaybta afaraad minus 5 into 2y minus 5 into 2y minus z hanga expansion soo biyaan 3 dun waa ku mariyaan 3 times sidilo ku dhawi e ka dhawaan x inta meen yaale balaas hadana 3 dun hagaat y ka dhawaan meeraan yen 3 times y 3 times x minus yaasayn 3x balaas un sidii kanak 3 times y n inverse 3y tan saka lamaat saaso kala tan bilaaban minus 5 ku mariyaan ay ka dhawaan y inta in yaal minus hadana minus 5 ay yagaada ay ku dhaway 7 mayla minus 5 ku dhaway 7 sang muujiyaan marka goona goona hadayna soloonay uno adeegsadaan distributive property minus 5 y ku dhaw minus 5 y minus hadda minus ku dhaw balaas y shan lu ku dhaway todow ayna gadaasayn sodation minus 5 y balaas 35 tan san soo biyaan
inta marka minus kan wangan garsan minus wangan qaadan times salaana ay ka dhawaana m balaasa inta nin yaal haddana minus 1 kuma qaadan minus 1 usiin ay ka dhawaanayn n lamada dhinaba minus 1 gaat m kolow balaas leh haddana minus 1 gaat n kolow minus 1 m kolow waa minus m balaas minus 1 dhinaba kolow minus 1 n kolow n usiin kan san dhamaaday the last one minus 5 fali si minus 5 ac tossing ku dhawayn 2y matu ku wat intan yaala minus minus san zada matu zy minus 5 fa ka dana den goos gili silamada minus lan gelaali minus 5 tunga gaad zada ku dhawaan minus 5 times zada lena marka inta minus tan balaas an garsan minus hadile ku dhaw balaas minus shan hadile ku dhaw lama 10 yy maadaama y gabta minus hadii minus ku dhaw balaas u yeen 5 z ku dhaway minus yaase 5 z san samayn yeen wa minus minus 5 y may haysanayn 5 into 2y minus z haysana 5 into 2y yeah 5 addi 2 kulaw minus 10y balaas 5z wa gibtin gudambeed min may ka arayno buug isku tawahay 5z isku tawahay qiibta kuma qon ay ka daray z dheera inta 5z lug faday oo wali baatan positive min 5 ilaa dug ko dhaw jeela marka taas ma yeelan ku gudbe qiibta kala minus 5y balaas 35 taas ay qiibta kala 3x balaas 3y min gudwaan example 2.17 isugu gudubnay example kaas ma yeelan leeyahay expansion ke wali ka jarna aanay hadalay limit ay example kuma yeelan siyay 4 into 1 minus x balaas 3 into 2 balaas x waa kan kuwad eeda eh b maynan siyayn 3 into x balaas y balaas 2 into x minus y c aynan siyayn 8x minus 3 into 8x minus 3 into 8x minus 3 into a a balaas 2x a b c d a haysana 2 into a minus 4 minus 3 into a minus 2 answer soo biyan qiibtoor hanay ku qaad a la ku mariyaan a haysana 4 into 1 minus x balaas 3 into 2 balaas x equal leh kanga expansion ku idiyan 4 ta 1 ko dhaw 4 haddii 1 ko dhaw waa 4 inta marka balaas ko ka jarta balaas minus ko dhawaan minus 4x ko dhawaan waa 4x inta yaale balaas ka karsan inta balaas ay balaas isku dhaw balaas markii 3 2 ko dhaway 6y taasoo kale balaas tan balaas ko dhawaan balaas u yeen 3x ko dhaw waa 3x marka wal iska daran ma iska daran wal isha jaran ma isha jaran minus 4x iyo balaas 3x like tan misu laakiin minus 4 ta wing 3x ta yar maadaama minus 4 wing ta iyo minus gabte meelo meen ku baasay minus x balaas 4 iyo balaas 6 adil iska daran balaas 10 tan saasan muujiyan minus x balaas 10 way qiibta lamaad b da eh meeraane 3 into x balaas y balaas 2 into x minus y tan ga expanding in some so bian 3x ka dhawaan waa 3x balaas lana hadana 3y ka dhawaan ay na siyaasi 3y saaso kala tan balaas an garsan balaas ni balaas mas ka dhawaan balaas aan baas 2y ka dhawaan x waa 2x balaas ay ka dhawaan minus minus an siyaas 2y ka dhawaan y 2y yani balaas equal leh wal iska dar ma iska dar tan 3x so tan waa 2x 3 lamadaba balaas 3x balaas 2x ayna siyaasi marka 5x balaas 3y minus 2y 3y wing 2y yar tan wing balaas ay yari samaynayse aan yaan isha yar 3y di 2y lagu yar balaas 1y 1 ka marka may muujiyo may isku kareewan qiibta kale c da ay
n say 8x minus 3 into n plus 2x equal 8x tu aku marian 8x ne inta marka plus tu aku jirt minus hadi plus ko dow minus y 3a ko dowana a wa 3a minus tan plus ko dowan minus 3a ko dowana 2x 6xy equal le may samay 8x anagi minus guda ko furi marka minus plus ko dowi minus ay sidi 3a ko dowi wa 3a adana minus plus ko dowi minus ay sidi 3a 2x ko dowi 6xy hada marka sha jaray like ten musu 8x iyo 6x a ko bay 2x minus may lana 3a 2x minus 3a and sasana glass the last one or d a and the ca 2 into a minus 4 minus 3 into a minus 2 tan sen samayan 2 don gaadan a ko dhawan 2 hadi a ko dhaw wa 2a inta marka balaas ka jar distribute property isticmaalahay balaas hadi ko dhaw minus minus y lama hadi ko dhaw 4 8 marka siidu inta balaas to ka jart minus tan balaas ko dhawan minus 3a ko dhawan minus glass en 3a minus minus hadi ko dhaw balaas marka 3 da gaadan 2 ko dhawan 6y hada wal iska dar mo iska dar wal shay jar mo ni shay jar 2a iyo 3a 3a la wing wa minus minus a baas minus 1a lacking minus a goray mostly 1 kamay muujiyo minus 8 balaas 6 a ko baas marka meelinayaan minus 2 may samay 2a ko dhawi 2a balaas 2 minus 4 ko dhawi minus 8 minus 3a ko dhawi minus 3a minus 3 minus 2 ko dhawi balaas 6 wala iska darmo 2a balaas a iyo 3a minus a marka 3 da wing minus a y baas minus 8 balaas 6 taasna in baasayn minus 2 example kaas seen meelan ku gudubay geebta kala gudubay translation of simple real life situations mas'uulinka ee maalinlaha ee nolol maalmeedka ka dhisan oo fudud qaabka loo turjumo asharku siin objective sale waa asharkan ka dambeey lamada example ka dare abtidaa jabtarka meel loo keegay insha Allah by the end of this lesson asharku dhamaashay ardayda meel ku faday inta wadiyan weel dhan translate simple real life situations any mas'uulinka oo nolol fudud oo maalinlaha mas'uul la xiriir iyo turjumo koran saaso kala sorfo bolo blames of real life situations in iyo hal iyo koran mas'uulinka maalinol nolol oo maalinlaha ee ka saleeyo iyo turjumo koran loo baahan yahay meel marka meel leeyaa when constructing madal dhisaw ama la sameeyo algebraic expression tibaa algebraicadeed we write unumay quran letters harfo quran harfo ya quran to represent si ung metelan the unknown quantities hadii aan kala gasan shiya kala gasan booski sho harfiyal ka quran marka harfiyal ka min teegin shay ila gasan booski shay ka jaran inta meel leeyaa if a book costs $5 hadii book la gado $5 then two books will cost 2 times 5 lama book meel gaday ki hore shanghai kan kalo shanghai diriya book oo meel gaday leeyaa cost of one book wa $5 cost of two books meel gaday 2 times 5 lay ku koobis lama lo ko doy shan lama adi shan lo ko doon to mugu markay maana meel nigeede oo book koowad is shan nagal kan kalana meel nagaday shan day nagaday marka shan to chantono tan ku dar qaabka la hangaaya ku dhumashin kase lami aras do ko noy shan shanga maana lama jeelis ka daray saasay ku turjumaas lama ko doy shanga leey dollar and three books will cost sidda book no meeli gaday 3 times 5 sidda ko noy shan halka book shanga sidda book of light halka book imishay yes diidi ko dhawaas marka adeen this hadaba m books will cost buwaag 3 do m tamayni gaday leeyah m times 5 3 do may og maana tirada nugu gaayna hadda qormay laakiin ari madii algebraic expression tuu samayaan sheegina ka saano busji xaraf isticmaalan yani kaarima meel aray hal buug laakiin u bilaabi hal buug meel aray $5 la gelay lama buugna lama lo ko doy shan tumuga ku turjumaas tumun dollar sidda buugna sidda lo ko doy shan tumi shan dollar m buug ismeel gelay m lo ko doy shan leeraasadeen tirada buwaag demay og halka buug imishay shanga ay ku dhawday saasa la ka saare inta harafka madal fiiri haraf aad isku xaw laakiin intii gina tirada number iskan teegin
marka similar meel mid ah if a ben costs hadii galan ku sii galo $80 $100 galan ku gale then two bands will cost lama galan meel gadeey leeyahay 2 times 8 lama ku loo sii dal gale ko sii $100 galay halka galan lama galan meel gadeey marka lama ku loo sii dal mas the three bands will cost sadex galan meel gadeey leeyahay 3 times 8 sidoo sidii galan 8 kiyo halka galan gimishe lawaati farsaas kan la siiyeen. That's the bar. N bands will cost buwak galaman 3 or n at mail galay n times 8 lana halka galan gimishay siyo hadii n galamis loo falo 3 galamis kan buwak galaman tero n an galan n ta ay ku dhawaanayn halka galan gimishay oo siyeedka ah hadii tumun galan inta tumun kiya gale halka galan gimishay ya ku dhawaay siyeedu ya saaskana gadaas masaladan fiirunay masaladan mail leeyaa fara is x year is old fara is x year is old fara may jare sinad x eh may og walijan doga lan yar wa yaala may og sinad shay laakin x ray leer fara is x year is old fara deedis wa x yalan gaadadi ibtisam is 3 years younger than fara ibtisam sidu sini may ku yartay leeya fara ku yartay ibtisam was 3 may gubaru saaniga aalo asma marka ibtisam leeya fara may ku yartay sidu sini ku yartay muna is twice as old as ibtisam munna may nagaase lama laabki ibtisam sini che ibtisam wali jarta yana mal ku lobe munu deedi walaasu munu deedi taasana gadaasa meel leeyaa fara sinidshay x horto ko fara sinidshay x ay ibtisaam yeena fara sidisnu ku yarta meel meel ku dhaafamay fara iyo ibtisaam in maana fara us weeyo meel la ku fahmay ilaa fara sinidshay wara lahayn sidil ku yare wadaasa ibtisaam kiisha nagade ay munuki koysi muniyeen wala ibtisaam hanbaha wala ibtisaam hanbaha yela munuku dhawe deediye taaso marka mayri keenay right may quraase right may quraase an expression an mayleena an day kuela an expression tabaha quraas in terms of x allo x in inferior as salias for ibtisaam is age ibtisaam deediye lu koofada e saaso kala may lu koofaday the sum of their ages wadarta deediyo wadarta deediyo given your answer adona jawaabtiida ku biyaasa in it is simple as a form gaabka question ku fudud ku sheegay kaari su'aal ma indhiyay tahay fara ya deedis x yeedis eh fara is ejelena fara deedis man gaalaneen x yaas in gaalmay deedis may x soo ibtisaam yana fara wal jar yasi dil ku jaraana naari ibtisaam deediya meena galaase fara deedis ma kasaan x soo ay lu ku jaray sidin ku jaray tan ibtisaam deediyo muniki koyti munu deediya may leeray ibtisaam wala jar oo x minus 3 eh yana lama laabay bisaanay buu aan ku fadhay marka fara deedis oo x eh ibtisaam deediyo x minus 2 eh saaso kala munu deediyo nagadaasa lama laabki ibtisaam wala jar wadarti oo saara leey bis waalasa ku shaqayni ibtisaam deedi waa x minus 2 as an expression hadana in sheeg maanisha meel in jeeday hadii la alla fara deedis lawaatun sin hayti ibtisaam deedi ma nagadaas tumeet loo nagadaas seeka nagadaas fara wal us jara yaa in ku jaray sidin ku jaray tumeet loo muni yen muno deedi ay nagadaas wali oo ibtisaam la heli yaa lamalun ku dhawe lamalun ku dhawe yen isaas ka nagadaas in oo saday afarsin isaas ka nagadaas en ku dogsan munin ku wiin ee kiiga fara kiiga en ki yaraaday meela ibtisaam ka yar automated oo jare hadii la laa tan la gaado saas maana laakiin aduun aan expression leen loo fadaay in case ay ku qaad fara deedis ma talo si nagaaway fara deedis talo sino ibtisaam sin shamee nagare afar jiro isku yarta fara deedis talo bay leemelu ku jare sidii ku jare ibtisaam afar jiro munatiidiyana wala ibtisaam la heli yee lama lu ku dhawe lamad marka ibtisaam wala ma laay maana ibtisaam deedi afaro afar hadii lama lu ku dhawe meego siyeed aragaase haddana muno leeyi wala sanad way dhamaay waakay marka siyeedu to siyeedu tono talo tono afaro
salah kasare marka un hadii expiration tan ma faday bis asan expiration on qorni wadarti ho saaran arimaha wadarta seen saaran faara sinid shay ekso lakadari itu sam deediye wa ex ministry wali faara jariya ilu ku jaray sidin ku jaray mun deediye na wali ittisam jirti ex ministry eh ye lamal ku dhowe sanan ari hada aan ku sheegayno ex talena balas ex ministry balas iran taas goos ku furnay markay 2x ku dhow wa 2x minus 23 ku dhowe sigis markay aan ku sheegayno X deh, itu balas lagi jert, balas so balas kalau balas X Y, balas minus kalau Y minus 3, itu balas lagi jert, balas itu balas kalau balas, itu yang kali mark 2X, balas so minus kalau minus, sih selesai. X X ke der, Y 2X, 2X ke sih der, 4X minus 9. Walaupun tak lamanti yo, selesai sih mark 4X minus 9, ya sol di lagi. Wa afar x lugu jari sagal yamay naglaas dhamaan deediyo madlaas ka dardar su'aal ka nagay faraha deedis x san ariko ibtisam deediye wali faraha jir x te yasi dilu ku jare marka faraha sinishi x sahay sidu ku jaraan ibtisam aanu sa jirt muniki koyti muno deediye may laha ka saaray leeray wali ibtisam daasay jirt oo lama ku dhoway ibtisam x minus 3 lami ko dhawaan markay wa 2 into x minus 3 lan saku ku sheegayni wadarta saar adoo tibaahan ka sheegas inta x size na balas ibtisam deediye x minus 3 eh ay leeka daray lama labka deedi ibtisam oo deedas weel dhalaw muno x balas de x minus 3 balas lan 2 gudaha ku fur 2x ko dhaw wa 2x 2 minus 3 ko dhaw minus 6 x balas lan x balas x minus 3 balas 2x minus 6 wal iska dar ma iska dar hadii x x la gadar waa 2x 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 ka dar 4x minus 3 minus 6 iska daray minus 9 taas aan soo biyan tan kale miil leeyaa Suleyman yah ku qaat oo gooski shay ya boqdo la falay markii uu may galay ha ku qaat buwaq 3x deeras ya gadi mayne ka galay sodation book tirada buwaq fiiriya iyo magan safail fiiri x book sa gadi may ka galay sodation dollar ya ka gadi buwaq tirada lug ogaayn tumun buwa sodon buwa x book sodation dollar ka gadi halka book imishay mayne gadi yana neeri halka book imishay mayne gadi write an expression in terms of x tiwa x adon fiiriyas qor and for the cost of two books lam book imisho gor halka book imishay saaran saara buwaag us gada trido mayn seen laakin qarash kana nasee qarash ka sodation dollar may ka gaday buwaag trido lan kasan x eh marka qiimaga lam book qor la yari expression aan gor qiimaga halka book mayl ka helay sodation dollar ah mayn qiimay tumo nan geeyay tusaalan hadii tado book ahayn sodation dollar ka gali sodation ti dollar yamay nan qiimay tado nan geeyay shanga baas halka book shan dollar ma saasad ka geeyay marka qiimaga lama book qoran neeri sodation loo si x la ay ku dhawaanayn lama ku dhawaan wa 2 times 35 out of x la lay hadii isku dhaw saray saray ku dhaway hooseyn hooseyn ku dhaway lama hadii sodation طلباتهم الله سيكي اكي سنة قداس ركي جبتك مي لكي اجي وطبي الله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين